السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدون كولنتي وناسن كون سو دواد برنامج كان دبا قالك عياران كسو قادنا معلومات كان غرسني كو ادن عيارتو دي معلومين تي كوها بل سمر كو اد حنكو بلا هرنع كو انا كسينا كولن كحيسا بدن عاو جلسي لا عيارنا هذيك نيوكاسل كولن كان كدعي دون ستانفورد بريدج بلو يسحي وباني يقول سي اي دبا عن كالنت افرادي كالسرنت اي بي ال كالوري كان كوحد ليفربول ما دام هاتن كالن شناد يكوجران هاد اللي بعكلي ليفربول كوسيان هادي ان فرنتيم نيوز اخبارات كولن كان وحا قادنا نيكا لوغو مغا كولن ويلسون wararyahan kugu muhiimsan kooxda Newcastle kaas oo dabcan 400% goolasha xilalad ka naadigan dhalsheen iska leh ayaa dhaawac muddo dheer kaga maqnaan doona marka Colin Wilson adeegisa meeli doona kooxda Newcastle waxaana ku taa dhibaato xoogan in ajalsi markii aan firino waxaa lagu wadaa Timo Werner kooxda uu ku salaabtin kasto ciyaareen kan jug uu qabo sidoo kale tan Anders Christensen ciyaartan waxaa laga yaabaa qayb inuu ka noqdo inkastoo asigana xogaa madax warar uu galay kulankii ugu dambeeyay ee Blues ciyaaran FA Cup-ka Kai Havertz asigana shaki la gelinay ciyaartan qayb inuu ka noqon karo maadaama uu dhaawacan yahay Thiago Silva oo soo kabtay laakiin kulankan xilli hore u tahay inuu shaxda kuwad ku soo laabto daawadayaasha qabada Newcastle sidoo kale waxaa ka maqnaa doona ciyaarankooda lagu magacaabo Fabian Schär oo daafaca ka ciyaara kaasi oo muhiim u ah halka ciyaaranka lagu magacaabo Jeff Hendrick asigana hal kulan ganaax uu ku maqnaa doono shaxda macquulka markii aan Fernand Chelsea ku soo galeeso sida haatan loo badinayo goosha waxaa qaban doona Mendy difaacadu waxay noqon doonaa Spilicueta Christensen Rudiger halka Chilwell iyo James labada garboon noqon doonaan Kovacic Jorginho iyo Montes kaashan doonaan Hudson Odoi iyo Giroud dhanka weerarka ciyaaradana waa shax macquul ah ee shax rasmi ma waa shax ay soo bandhigayso shabakadu iskored markii aan Fernand ka Newcastle waxaa goosha qaban doona si uu badantay Karel Darlow difaacadu waxay noqon doonaa Clark Danmat ninka lagu magacaabo Kraft iyo ciyaaranka lagu magacaabo Lewis halka khadka dhexe ee gelin doonan Hayden Shelfie iyo Willock waxaa iskaashan doona Almiron iyo Linton iyo Saint Maxim Newcastle waxay ku jiraan kaalin todobaad kala sareynt EPL waxay leeyihiin 25 dhibcood waxaa ku dhacday 12 gool darro in Chelsea marka la fiiriyo waxay ku jiraan kaalin shanaad kala sareynt EPL 39 dhibcood leeyihiin Blues xilaraadkan 6 gool darro ayaa la kulmeen laba laab waxaa ka badan gool darrooyinka naadiga Newcastle shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Chelsea hal gool iyo ku badin doonto halka khabiirka caanka Mark Lawrence BBC ka tirsan asigana uu ku saadaaliyay kooxda Chelsea kulankan laba gool iyo ku badin doonto maxaa ka dhaxay labadan kooxood naadiga Newcastle waxa ugu dambeeyay bishii May sanadii 2012 inay ku badiyaan garoonka Stamford Bridge habeenkaas waxa guusha si Senegalese caanka Babisiise oo laba gool qurux badan dhaliyay wixii markaas ka dambeeyay kooxdan wax gool ma isku gaarin garoonka Stamford Bridge wali waxa u diiwaan gashan 22 kulan lagu dambeeyay Newcastle garoonka Chelsea soo booqdeen 18 kulan oo kamid waa laga badiyay sidoo kale kooxda Newcastle todobaadkii kulan lagu dambeeyay English Premier League soo booqanayeen garoonka Stamford Bridge todobaadkii kulan ba kooxdan waa laga badiyay waxay ku dhaliyeen muddo 3 gool oo kaliya waxaa laga dhalshay haatan si diiwaan gashan 18 gool iyo aan si fiiran xogaha kale kulankan laga diiwaan gelinay waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea 3 kulan ugu dambeeyay Premier League ee guuleysteen halka dabcan 12 kulan ee koris kooxdan ee ku gaarin kaliya 3 gool muddadaas waxaa laga badiyay 5 jeer 3 jeer barbardhac galeen waa dhibaatadii salfatay macallin Frank Lampard shaqadiisa uu ku waayay Thomas Tuchel kooxis daawadaash qabad hadii ay caawa guuleystaan waxay u noqon doontaa 4 kulan isku xigto horyaalka inay badin doonaan sidaas ay sameeyaan waxaa ugu dambeeyay intii u dhaxay September ilaa November 2019 markaas oo dabcan 6 kulan isku xigto ee guuleystay in akala tema vanar waxa u diiwaan gashan 14 kulan Premier League ciyaar ciyaarankan shabaqa ma uusan gaarin gool oo EPL ka dhali waxa ugu dambeeyay November kulan Chelsea wajahayeen kooxda Sheffield United daawadayaasha qabada Oliver Giroud waxa u diiwaan gashan 6 kulan ugu horeeyay Premier League ka hortaga Newcastle wuxuu ka dhaliyay 8 gool xilligaasna wuxuu joogay kooxda Arsenal laakiin haatan 7 kulan ugu dambeeyay ciyaarankan kulan horeeyalka Newcastle wajahay shabaqooda ma uusan gaarin kooxda Newcastle waxa u diiwaan gashay 3 kulan ugu dambeeyay Premier League ciyaaran 2 kulan kamid ay guuleysteen halka dabcan 13 kulan ee koreysa 2 kulan kaliya ay guuleysteen kooxda Newcastle waxay dhibaato ku qabaan habeenkii Isniinta ah 18 kulan ugu dambeeyay Monday night ciyaareen kooxda 14 kulan oo kamid waa laga batshay 14 kaas kulan safar ay ahaayeen kooxda Newcastle oo dabcan ciyaaray sabeen Isniin ah oo garoonkooda joogan waxa ugu dambeeyay 3 December 2012 markaas ay dabcan ka badiyeen kooxda Wigan in kala wararyahan ka dhaawacmay kooxda Newcastle Colin Wilson ee ciyaaranka gara waxaa lagu magacaabay Jeff Hendrick dii labadaas ciyaarta ee meel iska dhigo ciyaaranka saddexaad ee kala soo raaci kara waa Miguel Almiron oo xilciyaadkan u soo gashay hal gool iyo ka badan Premier League inuu ka dhaliyo saad dartay Almiron kaliya caawa keli kara Newcastle ciyaartooda dabcan hal gool iyo ka badan shabaq koobsan EPL marka tan waxay ka dhigantay Steve Bruce kooxdiisa dhibaato xoogan ee bartankaga jiraan idinkana dabcan saadaasha kulanka aragtidiina ka dhiibta hadii Chelsea ay guuleysan karaan top 4 soo gali karaan iyo hadii kooxda Newcastle ay dabcan celin karto si la yaab leh bal marka aan soo qaadan qodobada kale aan kugu talagalay barnaamijkan dabagalka ciyaaraha waxaan si kooban diirad u saaray
horyaalka lagu magacaabo Turkish Super League oo malaxiis badan maray sidoo kale Mas'uud Ozil halkaas markuu tahay horyaalkaana ciwaana ayuu ka sameeyay kooxda Ozil u ciyaar lagu magacaabo Fenerbahce kulankooda ugu dambeeyay ayagoo safar waxay ku soo badiyaan laba gool iyo hal Mas'uud Ozil kulankan waa lagu soo bilaabay qaybii dambe ciyaarta la bedelay sidoo kale kooxda Galatasaray ayagana laba gool iyo hal ay ku badiyaan kulankooda ugu dambeeyay ciyaareen horyaalkan labadan kooxood Asquistan Galatasaray iyo Fenerbahce haatan waxay leeyihiin min kontani koob dibcood farqiga goolasha waxa sare kooxda Galatasaray oo 30 gool banaanka u taalo Fenerbahce waxa banaanka u taalo 20 gool sidoo kale tan waxay ciyaareen min 40 kulan waxaan ka fogeyn naadiga Besiktas oo 30 kulan ciyaareen daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale 48 dibcood leh hadii ay guuleystaan dabcan kulanka baaqo uu ahna horyaalka waxay ka qaban doonaan horyaalkan wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad u xiiso badan xil ciyaareedkan xitaa kooxda Transport kama fogo kaalinta 4 ay ku jiraan waxay leeyihiin 45 dibcood dadarta waxay ka dhigantaa marka xil ciyaareedkan horyaalka Turkiga waxaa loo daawan doonaa loolan ka dhaxay Galatasaray Fenerbahce Besiktas saddexdan kooxood oo u muuqdaan horyaalkan ku tartami doonaan waana horyaal aad iyo aad u xiiso badan bal markaana soo qaadana qodobka Adam Pierre Emerick Aubameyang waa uu soo ragashay inuu ka tilmaamo 200 gool muddo uu ku sugan yahay shan tirro buu gacansan ka soo muuqanayo horyaalka heerka koowaad ama darajada koowaad laga hadlaa Pierre Emerick Aubameyang saddex leedo ka dhaliyay kooxda Arsenal waxay kaga dhigantay daawadayaasha qiimaha badan 200 gool ayuu ka dhaliyay shan tirro buu gacansan muddo uu ku sugan yahay socdaalkiisa markii aan fiirna daawadayaasha qabtan kan AC Milan uu ka tirsanaa ama uu ku soo biiray markii koowaad 2007 xil ciyaareedkii ahay laakiin wax kulanba uusan u ciyaarin kadib waxa amaa lagu sii kooxda Dijon ee French League 1 ciyaarta horyaalka heerka labaad xil ciyaareedkii 2008-2009 wuxuu u ciyaaray 34 kulan wuxuu u dhaliyay 8 gool laakiin xisaabta ugu ma dareenno waxaan ka hadlaynaa heerka koowaad oo kaliya ayaan diirad saarnaa hadana waxa amaa lagu sii kooxda Lille oo French League 1 ciyaarta heerka koowaad 2009-2010 14 kulan uu ciyaaray wuxuu u dhaliyay 2 gool kadib hadana waxa amaa lagu sii kooxda AS Monaco ayagana wuxuu u ciyaaray xil ciyaareedkii 2010-2011 19 kulan uu ciyaaray 2 gool u dhaliyay ugu dambeyntii Milan waxay ka iibiyeen kooxda Saint Etienne xil ciyaareedkii 2010-2011 ku biiray ilaa wuxuu la joogay xil ciyaareedkii 2012-2013 waxaana u soo ragashay muddo joogay kooxda Saint Etienne inuu noqdo weeraryahan dhameystiran French League 1 wuxuu macsanaamay 2013 xagaagii asagoo ka dhaliyay 37 gool wuxuuna ka soo muuqday 87 kulan Bundesliga Jarmalku imaaday kooxda Borussia Dortmund ku soo biiray xil ciyaareedkii 2013-2014 ilaa wuxuu joogay xil ciyaareedkii 2017-2018 muddo uu Borussia Dortmund joogay wuxuu ciyaaray Bundesliga Jarmalka 144 kulan wuxuu ku dhaliyay 98 gool kadib wuxuu imaaday English Premier League daawadayaasha qiimaha badan 2017 daawadayaasha qiimaha badan iminka 2021 waba kooxda Arsenal Premier League wuxuu ciyaaray 105 kulan wuxuu ku dhaliyay 62 gool wuxuu ka mid ah ciyaartooda Gunners ugu bandhig fiican taariikh ahaan saddexda ninkan waxa uu soo ragashay 201 gool inuu ka dhalsho shan tirro buu gacansan muddo uu joogo waxaana ka mid ah weeraryahanada Afrikaanka ah ee darajada sare gaaray marka la fiiriyo ka soo muuqashada horyaalada Yurub ugu gacansan sida dabcan French League 1 Bundesliga Premier League ayuu dabcan wacdar heer sare ka dhigay ninkan Italian sare ah socdaal ahaan uu imaaday laakiin ma aysan u soo ragalin kooxda Milan inuu ciyaaro bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku waxaan ka dhawaajinay 300 gool ayuu gaaray heer naadi heer qaran goolashiisa markii la isugu daray kadib markii laba jeer uu shabaq gaaray kooxda Lazio kulankii ugu dambeeyay Inter Milan ay guuleysteen 3 gool iyo hal hoggaanka Italian sare ah ku qabteen shabakada caanka lagu magacaabo William Hill oo ka hadash arimaha xogaha ciyaartoyda waxay soo bandhigtay wararyahanada awoodda badan Yurub haatan laga dambeeyo markii ay dabcan 300 gool darajo ahaan gaarayeen heer naadi heer qaran da ahaan waqtigaas xilliga ay jireen hadii aan soo qaadano Lionel Messi waxa uu soo ragashay asagoo 25 sano jiro inuu ku gaaro 300 gool heer naadi heer qaran ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ama CR7 asagana waxa uu soo ragashay 27 sano markuu jiray 300 gool inuu ku gaaro heer naadi heer qaran wadar ahaan waxay isku mid yihiin marka Romelu Lukaku oo 27 sano asagoo jira haatan 300 gool gaaray wadar ahaan waxaan soo qaadan karnaa Robert Lewandowski Polishkan caanka markuu 28 sano jiray ayuu dabcan darajadan gaaray isku darka goolashiisa heer naadi iyo heer qaran waxaan soo qaadan karnaa Luis Suarez oo asagana dabcan 28 sano jiray daawadayaasha qiimaha badan markay u soo ragalaysay darajadan inuu gaaray 300 gool heer naadi heer qaran iyo Salah Ibrahimovic oo asagana 32 sano jiray markay u soo ragalaysay darajadan inuu gaaray marka Lukaku waxa muuqato inuu yahay weeraryahan halis badan oo Messi kaliya ka fiican oo asagoo 28 sano jiro 300 gool gaaray markay isku daro wadar ahaan heer naadi heer qaran marka Lukaku waa tilaabay ragii waaweyn ayuu la tirsanayaa sida haatan xogtan shaaca loo qaaday ugu dambeyntii aan soo qaadana sheekooyinka kooban barnaamijkan dabagalka ciyaaraha waxaan ku soo qaadan karnaa daafaca Greek lagu magacaabo Konstantinos Mavropanos wuxuu amaakaga maqan yahay kooxda Arsenal haatan wuxuu wacdara ka dhigayaa Bundesliga Jarmalka sababtoo ciyaareenkan kulankii ugu dambeeyay ciyaaray kooxdiisa VfB Stuttgart waxay barbardhac xaalii la galeen heerta Berlin sabdigii wuxuu sameeyay 10 jalaafo oo gol ku dhahan wuxuu soo kordhiyay iskoor cusub xilli ciyaareedkan waa markii ugu horeysay Bundesliga Jarmalka hal kulan dabcan 10 jalaafo ciyaarahan sameeyay saa darteed marka Mavropanos Arsenal u baahan tahay waa inay daafacan soo ceshtaan maadaama waqti fiican ku qaadanay Bundesliga Jarmalka
kooxda Liverpool ee ka wareersan tahay xog idin kaga heena Liverpool xilli ciyaareedkan daawadayaasha qiimaha badan waxay galeen 8 qalad oo dabcan lagu ciqaabay kooxdan gool noqotay dhamaan kooxaha kale English Premier League jooga markii la fiiriyo Liverpool waxay dheer yihiin 2 qalad xilli ciyaareedkan qaladaadka lagu ciqaabay EPL sadarta daawadayaasha qiimaha badan Klopp iyo kooxdiisa qaladaadkood waxa hadda maadaama haatan xogtan banaanka lagu soo dhigay 8 qalad ee kooxda Liverpool gashay ciyaartooda in lagu ciqaabay oo dabcan gool loo bedelay qaladaadkii ay galeen waana dhibaatooyinka ugu weyn ee kooxda Klopp haysto qaladaadkii ugu dambeeyay waxa galay golaha kooxda Liverpool Alisson oo ilaa imin 3 qalad oo galay kooxdiisa lagu ciqaabay waxaan u rajaynaynaa kooxda Liverpool dhibaatooyinka ay ku jiraan ay ka baxaan guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaas aan ku soo ilaalinaynaa fadlan feerkiina ka dib qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh